بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوذ يا الملك شدنود دعاليه كجوكتان ومركلة يبرنامج كينا تحناها يا رها أنو انت بدنكو فاقد جيرني وعيرو تيفيات كلاسو عتين برنامج كالانا وحيدين داد دهي وريه الكعسي وجوغا مغالدة نيروبي وحانو كور استغبير سره محمد بره الكعسي كسو ربو هذا يا ذو محسن تاسو سارة سره سلام ركاسينا بارة سره فيصل أبروني هذا ينكاق مدعلنا محمد برسودو waddo way halka aswaadho waa gudoomiyada u dhawahay barnaamijkan waa u dhawahay waxa aan maxamedow aan waxaan la soconay weegi dhowa in ciyaar aad u kulul ay dhacay hadan ugu horeeyso ciyaartii axada aan soo qaadna aan ka bilaabno ee derbiga ahayd Tottenham iyo Arsenal Premier League ka bilaabeyna sidee ciyaarta soo dhacday Arsenal maasha waa fantastic game waa game kaas wax badan kama hadlin last week walaa wasla Arsenal laba game soo badisay game kan Tottenham oo lama laga soo badiyay waxa aanaysa game adag oo full entertaining ah sax haddii ma dhicin Arsenal qaybta hore ee soo abjirta Tottenham marka daawada caalamka dhan iyo siyaasiinta caalamka dhan oo kamid ah Paul Kagame oo madaxweyne Rwanda Raila Odinga oo ah hoggaamiyaha mucaaradka dalka Kenya isla markaasina ah ODM hoggaamiyaha oo la maqalo guud ahaan iyo qaarada Afrika dad badan oo magac leh oo kooxda Arsenal taageero caan ayaa ka hadlay oo saaka xataa shirkooda jira ee qayb ka ah ee aad uga hadlay marka kulankaasi xamaasad nooc ayuu lahaa aad iyo aad kula xamaasad la way Arsenal mar walba London derby way xisaabtamaa North London derby Tottenham oo xataa ciyaartooda Arsenal ma jecel inay Tottenham ku biiraan oo waaba isnaciibiyeen si gaar ah ku naciibiyeen mid kale oo cadaas keenaysa waxa ay Tottenham laba game laga soo badiyay oo back to back defeat wadato 3-0 oo xaaladu ku xun tahay iyo Arsenal oo back to back win sameeyay oo saddex hore laga soo badiyay laba badis yaa score maalay game kan marka wuxuu go'aaminayay Arsenal defeat labada badis ee badisay hore muusi socon kartaa iyo Tottenham ka soo laaban kartaa defeatyadii ku dhacay game ugu dambeeyay marka game aad xamaasad leh oo waa xataa taageero legend ku weynaa ee Thierry Henry garoonka waa jooga asoo wali si fiican u dabaaldegay waxa studio fadhiyay Ian Wright oo behind the scene maareeyay halftime marka la maro goolasho marka la soo dabaaldegayna tusay in ciyaar daawanaysa kala moogey marka xamaasad Instagram-ka iyo meelaha dhan uu qabsaday absolutely Arsenal marka game kan clean maheen badis ay soo badiyeen clean maheen performance uu xataa fantastic waa first 45 minutes si fiican u ciyaareen maxaa ka qaldanaa Tottenham maxaa ka qaldanaa in half time ku ugu reebi ciyaarta la go'aamiyo ilaa ay saddex iyo afar ay gaarto maxaa ka qaldanaa niyo Tottenham haddana ma dhigi karo individual error ay sameeyeen haddii goolash lagu keenay Tottenham waxa isku dayday inay kubada soo abuurto kubad caajis badan guli kubad buu fiis sameeyeen Arsenalna meeshooda ku raacato pressing high pressing game ee Arsenal guli pass buu fiis ah macallinkoodana wuu sheegay macallinka Nuno Espirito Santo wuxuu yiri game balankeena saa u rabno motion dhicin u dhahay inkastoo uusan sharaxin game balankooda sidoo ahaa ma defensive muu ahaa masa attacking game muu ahaa motion in faafayansaas kama bixin laakiin game balankeena sidoo ahaa maan u dheerin u dhahay Arsenal marka way ka faa'iideys fursadooda ka faa'iideys from the first goal Arsenal dhalisay waxa uu fudaad gool kale wada gool kale isla markiina dhalisay taasna Arsenal Tottenham wuu ku adkaatay inay comeback sameeyo walo goal consolation goal ini ma taxil dambe oo ciyaarta gabagabey ahayd waata en hadaan dhinac kale u baxno waxaan tageynaa kooxda Manchester United iyo Aston Villa game ka ay kana ay maalintii sabtiga dhacay oo asagana game oo dhig karo mucjiso ayuu ahaa game kaasi horeysa u saadaalisay waxa u saadaalisay badin isla markaasina may dhicin oo hal iyo ever Aston Villa ku badis maxaa laga baran karaa game kaas asagana ilka casow saa horeba ugu falanqaanay United cilad u haysato qof walba oo kubadda cagta ama falanqeeya ama daawada ama maaragtay wuu fahmi karaa walow wariyaasha waaweynka ama ciyaartooda hore oo former teamka ama team kale u dheelaan aysan ninkan toos u abaarin Edin Solskjaer qald ku leh haddana waxyaabo badan oo macallinka qald ku leeyahay haddii ahaaleed mid aasaasiga hoose oo kubadda qaab loo ciyaarayo iyo haddii ahaaleed individual ciyaartooda waxaa jirto United horsan ku sheegay waxa kaliya taa qaabka raacashada oo aniga halin ma dhahayo hebilaa raacash kuli tebilaa raacash kuli aasa tii mahan kubada si loogu soo guuleysto ku adag tahay United waxa qaldays waxa arkaysa inay baaska qaldo ee ku qaadato in weerar ee lagu soo waraal celi intaasna kubada ku soo guuleysan baas wal qaldi kara kubada wal qaldi kara dhimana laakiin kubada marka ku soo guuleysanaysid sakema gudooda marka ku soo guuleysanaysid xogaa yar culays ku ka degaya
laba difaac adag ay soo gadatay Maguire hore u joogay Luke Shaw iyo Wan Bissaka way haysatay goolki uu yiri waa fiicnaa marka United ayadoo difaac haysta maxaa mar walba gool loogu dhaliyaa dadka Sweden difaac hadaysan kooxda isku xirnaasho aysan sameeyin gool waa laga dhali karaa mar walba waa laga dhali karaa daqiiqada 30 iyo xogaa markay mareysay Luke Shaw waa ka baxay bedelkiisa bedel fiican muusa isticmaalin saas dhahay Alex Telles oo keenay hadana wuxuu keenay wiilkan yarka Diego Dalot waxa uu macnaha muusa sameeyin haddana kabtan Maguire baxay gool set pieces oo siiskan dhan set piece gool laga ma dhalin marka koowaad laga dhaliyay waaye way difaacan weysay 92 minute penalty shot penalty Bruno Fernandes oo qaaday dadka qaar waxay leeyihiin waaye Ronaldo qaadi waaye macallinka uu sheegay inuu Bruno Fernandes penalty taker uu yahay Ronaldo xitaa muusa ku qabsan Bruno Fernandes rikoorkiisa penaltiga 21 uu qaaday halo cunay dib malaha ma lagu eedeyn karo tan wuu cuni karaa laakiin pressure saarnaa oo Ronaldo waxa uu dhiibay waxa uu jiray 92 minute waaye Borteri ka soo horjeeday Numan game oo leelo xogaa buuq ku furay Ronaldo qaad adiga qaad oo ka qaban waxyaabo uu caasu gali ma garan Bruno xitaa uu wax ma tuu jirin wuxuu isku dayay inuu xog u tuuro kor u martay mid maxamed oo mid hadaan ku weydiiyo waxaad arkaysaa mar walba Cristiano Ronaldo xitaa mar waxaan arkaynaa asoo free kick isoo istaagay oo Bruno oo tuuray oo walka ku dhuftay marka maxay noqon doontaa game-ka dambe ee soo socda hata kanabin dambe oo Flaria lagu soo horreeyso hadii penalty la helo hadii free kick la helo taageerayaasha waxaan mudayay 20 ka badan aad ugu jecel ninka la yiraahdo Bruno Fernandes oo aad ugu qaliyeen sababta aan tana ay safaxa maxal yiraahda saxaafada dhan ay wax ka qoreen arrintaasi marka misbedeli doontaa oo penalty Ronaldo miyaa dadka ka dambe loo dhiibi doonaa mise Bruno uu li sii haysan doonaa sidoo macalinka cadee oo lagaana Solskjaer sidoo cadee wuxuu yiri Bruno Fernandes first choice waa penaltiga way dhacdaa mararka qaar in ciyaartu first choice ay goor qaado oo dhowr marku qasaariyo haddii laga bedelo waxa arkaysaa xilligii Alex Ferguson way dhacday 2013 waxa penalty first choice ayaa jiray Wayne Rooney ayaa goor qaari jiray since Ronaldo markuu ka tagay Rooney ayaa first choice ahaa dhowr penalty oo muhiim oo kooxda qasaariyo walow Aysan Costa garan penalty oo tiimka dhibca u diiday si tan oo kale meesayn laakiin ciyaar koox lagu fowey karo Rooney cunay marka badana waxa lagu fiirinaa rigoorada geemka isku xigta saa u cuntid waxa la leeyahay mid hadda cunta mid muhiim ah ku xiji kartaa waa laga qaaday rigoorada marka dambe waxa loo dhiibay gigis old waa tiimka always ma noqon karo penalty taker kadib waxa loo dhiibay Van Basten saasoo kale waa laga yaabaa hadda rigoora oo muhiim ah oo qasaari oo kooxda dhibac u keen karay haddii geemka ku sharxigo oo saasoo kale rigoore muhiim oo qasaariyo why not macallinka uu ku bedeli karaa wuxuu leeyahay let me try Ronaldo uu diyo mar kale marka rigoorada haddeertaan laakiin ninkan inuu ku qoran yahay la taaniga heshiiskana way ka mid ahaan kartaa oo waa arkaysaa de Messi yaba inaas rigoore inay heleen asoo garoon ku jira Neymar qaaday oo macallin Pochettino uu cadeeyay wuxuu yiri Messi balankeenu kuma jiro inuu penalty taker ah oo reedin oo waxa qaanoo joog rigoorada qaado mana diidan Messi taas dib malaan marka macallinka ku xirantaa inuu door uu ka bedelo inuu u daayo waata Manchester hadda halkaas ugu gudubno waxaan tagaynaa garoonkii kooxdii horyaalka haysay isla markaasina in badan difaacaanaysay oo isdhaafay may ku fikirto haddana laftirkeeda ayadoo kooxdii waaweynaa u kufeen ee kuftay marka u tagno kooxda Liverpool oo Brentford la ciyaaraysay waxay galeen 3-3 gamekaas inkastoo aan dhigi karno game open oo ahaa oo nin walba wuxuu dhashan karo u dhashanayay ama uu cunayay marka sidee gamekaas loo arkaa wallahi Liverpool dhibca muhiim ay qasaarisay game-ka hadda oo dhibca oo gaalka ugu qaban kartay 3 dhibcood maadaama next game ay leeyahay City oo City big team yahay xitaa hadii draw ay kula gasho ama ay ka badiso qasaar ay ku qabanayso hadda Liverpool waxay ka xun 3-2 dhibcood ay ku qasaariyeen meeshaas mar allaala markii game-ka oo big game next ku yahay game-kan oo waxa yarka mid table team-ka waa inaad ka duubataa dhibcaha si kan kale ma ku xisaabtami kartid Liverpool gool la galo maray isla markii 4 daqiiqo wax ka yar ku barajaysay way u saartay waxa la yaabay Liverpool horta ma ku arkin Bruno iyo xogaa dayac dayacan waayaan ee dhiilay sabinaas waxa ka muuqda dayac Brentford City ne xogaa yar waxay haysatay confidence safi aan Liverpool noosh ugu taageysa walaa Liverpool aan dhigi janasi badan oo kill the game ay sameey kartaa ay khasaareysay ee ugu faa'iideysan kartay maam saalax hadda soo qaato janasi cuna Diego Couto Jota kale big janasi cuna xataa oo kill the game ku sameey kare marka waa dhacay waa dhacdaa mararka qaar haddana jaansiyaasha ka faa'iideysan in laga faa'iideysanayo oo hal gool laga dhalinayo marka waxaan la barajin 82 qaala barajin insha Allah leedahay difaaciida Liverpool Matip iyo Van Dijk sorry
difaacyada Liverpool Matip iyo Van Dijk waxa fuulay calaamad su'aal Soomaa marka maadaama ilaa iyo 3 gool inay ka dhalin karto kooxda Serie B ka timid ama heerka hoose ka timid oo sanadkan buu ku cusub liiga ay ka dhalis kooxaha kale maxaa laga filan karaa inay ka dhalin walow een waa su'aal muhiim ah ilka caso Premier League marka joogtid ma dhigi kartid maatran every game ah clean sheet baxaya oo ma dhigi kartid because een Liverpool waxay ka mid ah tiimka ugu difaac adag oo goolasha laga dhaliyay ee Chelsea hal gool laga dhaliyay weekendigan koor Chelsea had gool laga dhaliyay Liverpoolna 3 laga dhaliyay Liverpool kooxda leeyahay naftirkeeda waxa ay ahayd the best team ka saddexaad the third best team oo goolal yar laga dhaliyay ahayd habeenkaas iyana waa lagu shubay marka ma dhigi karno performance iyo overall performance ee team ka haduu sheesto oo jaansada xaq ee dhalinayaan oo yaani leesinimadan iska dhaafaan oo caajiska ka baxaan wax walba ma uu qabo Liverpool difaacooda in mar walba oo koox yar ama koox kale ayuu every game 3 gool laga dhali karo Liverpool will team ku difaacooda wali waa adag yahay laakiin waa iska dhici kartaa one of those nights macnaha labeen noocaas habeen noocaas waa iska dhacda kubadda cagta waxaan imaaneynaa kulankii London ka dhacay kooxda Moonlight iyo kooxda The Blues kulan aad u adag ayuu ahaa waa la wada sugay macallin Guardiola 3 kulan oo hore loo soo garaacay dad badan oo saadaaliya ama predictions sameeyo magac adduunka ku lahaa 2-1 iyo 1-0 iyo ay saadaaliyeen haddana saasay tahay macallin Guardiola waa badi 1-0 asiga guushku ku gaar maxaa gimkas laga baran karaa inkastoo aan ognahay coachka Titi ama Tuchel inuu sameeyay shaxdiisii uu bedelay oo sameeyay 3-5-2 asoo ciyaari jiray san ogeyn 3-4-3 marka kulankaasi maxaa laga baran karaa haajir ilka caso macallin Guardiola iyo macallinkan 3 maris arkeen last season wili game iska daba dhaw falsafada macallin Thomas Tuchel waan qana waa defensive oo attack counter attack game plan B waxa oo badda ka heysanaa kale markay gool ka dhaliyaan hadii Chelsea gool koor marto way adkaanaysaa inaan bridges inay ku saarto maahane macallin Guardiola ne murul baas ka taqala kubadiisa wide open waaye ciyaartu oo Bruno fiican dheelayso falsafadiisa Bruno kubad attacking ku dhisan waaye macallinkan marka koor imaanaya Champions League wuxuu dheelay noobal aan sigis la'aan hal gool laga dhaliyay oo keenay waaye adoo noobal aan ahayn sigis la'aan waxay noqotay in xataa Chelsea habeenkaas finalka Champions si fiican ay khasaare soo gooldo ee gool 2-3 dhalin kartaa sabab qaladkiisa wuxuu ka bartay Guardiola away waaye tiimdan oo horyaalka hal gool laga dhaliyay uu maada guriyooda Stamford Bridge waaye ma dheeli karta markii lix la'aan dhexdan shan tan in ay Chelsea ku dheelayaan haddaa lix la'aan waa dheela dhahay Bruno moodiisa horna lagu soo wadaa Noblaan ma dheelaysa marka cunugii waxa saas uu soo bilaabay Gabriel Jesus goolka guushana asaga u dhaliyay performance-iga Man City na performance-iga wali u ahaa oo si fiican ay kubad u dheeleen Janis badan waa cunay walow Chelsea xataa Janis abuurtay inay cuntay laakiin Man City ay Janis badan cuntay ayadu ku xisaabtamayso laba big team eh labada kooxood oo main challenge ah oo Man City challenge igle oo labada away u tahay Stamford Bridge naga City Anfield wax walba ay ku qaato you have to get 3 points wax walba marka uu u dheelay odag macallinkana 3 dibcood uu qaato naga City game Anfield haduu daro qaato dib malah oo ku xisaabtamay jaa laakiin hada game kana dhahay game plan la ciyaar Chelsea Bridge adina hal dibac ku filanta dibac soo gishmash ama dibacna qaat ama laga badiyo you never know naga City game wax ku dhacay marka Guardiola performance fiican u dheelay asoo game week hore Southampton soo leelay Bridge gurigiisa Southampton Bridge ku kale oo caawo u imaanay Stamford Bridge weekendiga sabtidi marka sidii uu marka dhibciis ku qaatay Chelsea waxa leena hadda kooxda league ugu adkeeda 3 dhibcood ka qaatay waxa performance sidoo shaki gelinay maahan hooshooda meesha ka wadi karaan wax dayac ka muuqda mal xataa goolka xataa qaabku u dhash gool meel cariir ku maado waaye kubad dayac kuma imaanin walow macallinkana shaxda uu cunay oo meesha jam kasoo dhigay oo Timo Van oo waayaan leena qoyan ku soo bilaabay maan Thomas Tuchel qaladkii uu game kan galay inuu nagasti game saxa oo wax ka barto waatay aan halkaas waxa uu tigeenaa loodaasi kooxood iyo guud ahaan ciyaaraha kuwii ugu kulaa ee league ingiriiska premier league ka dhaca sanadkan aan iraahdo weekend marka waxaan ku weydiinay ayaa waxay tahay maxamedo hadda league kala sareyntiisa kooxda Liverpool 14 dhibcood ku haysa kooxda Man City kaalinta labaad ku jirta Man United iyo Chelsea kurti marka laga soo tago Liverpool ilaa ay ku imo kooxda Everton oo joogta heerka shanaad oo macallimiinta soo gaaminay xagee ay kooxahan yigsan doonaan aad sidee kartaa saddexda wiig ama labada wiig oo soo socda
still still too early aan ku hawes arkayaan next game waxa wada ciyaari doono kooxda top top aan hoggaankeeso top table ka Liverpool oo 14 leh iyo City oo 13 hadii meeshaas drop oo ku dhaco qasab waa kuwan 13 kala mid kamid oo qabo badiyo hoggaanka oo qabana hadii Liverpool badiyo City waa soo degi waa laga barmana hadii City badiso Liverpool soo degeyso oo kuwi 13 ka absolutely ama waxay tagayaan badis oo waxay tagayaan maxaa lahaa 16 ee tagayaan caa waxa diloway Brighton ama Man United dheelayso Brighton Crystal Palace ka dheelayaan Brighton haday badiso hoggaankiida qabna 15 ee hoggaanka qabna waa skill early 6 game aan dheelay next 4 games next week markay wada dheelaan Liverpool iyo markay wada dheelayaan City game kale waxa waa Everton United 13 wada dhibcood wada leh oo Old Trafford ay maaneysa isha galada aanu laakiin wada dheelayaan barayda tan ma tulo gooy way haday mid badiso waxa meesh ka maqneen Arsenal iyo Tottenham 9 dibic leeyeen Arsenal haday badiso next game 12 dibcood ay maane meel laga ma jiro waa 13 iyo 15 maasmo waxa leedahay waa isku dhagayay tide way wali Premier League waa isku dhagayay ilaa 10 marka uu ku qabto 5 ku darsana 15 games tag markaas la kala ogaana kooxdan way kala dhamaanayaan hada United wali kooxdu weyn ma isna Chelsea oo dhiman City oo dhiman Liverpool oo dhiman Arsenal bisha dambe oo bisha tobanaad ah ayaa waxay noqon doontaa bisha ugu cajiibsan oo United awooddii lagu buroobay karo xataa inay top 4 imaanayso inay top 3 imaanayso inay league qaadayso bisha sawirta xaaladda oo lagu ogaan karaa Arsenal oo kala dajaa 3 koox oo weyn aragtay City waxay aragtay Chelsea Arsenal Liverpool hadana arkaysa Liverpool waxay soo aragtay Chelsea City arkaysa marka still too early ilaa 15 games ayaa laga wala hadal ka soo waatay aan ada kuwaat maxamedo aan waxa la ciyaaraya habeen dambe iyo habeenka ku xiga kulanka la wada sugay ee Champions League aan bal hadii aan fiirno prediction ka Champions League aan aadan kulanka ugu xiisaha badan weekend waxaan dhig karnaa waa kulanka PSG iyo Man City kooxda PSG waxa la sheegay in ciyaartoyda dhaawac ugu maqan yihiin kamid yihiin Ramos ninkii la yiraahdo Frati Lionel Messi oo asagoo laftirkiisa shaki la geliyay Barnett iyo Di Maria oo roso ku maqan iyo qaar kale oo badan. Man City dhinaceeda gudagaan iyo rag la mid ah ka maqan Chuchango ka mid yahay ciyaartoy aad u fara badan. Marka maxaa laga baran karaa kulankaasi dhoola tusna ciyaar ayuu dunidu u soo bandhigi karaa? Walaahi ilka sorta big game waaye laba kooxood oo last season is arkeen sama final isku arkeen oo laga yimaado PSG haddana sanadkan xoogaa isbeddelaa jiro PSG walow leagueeda oo 7 games 87 games ka badisay league of top form yihiin haddana game Champions League ima waalin game Champions League dheeleys wax hadda cabsiya oo Champions League ku waxaa kale dheertaa wili kuma arkin inkastoo is just one game uu yahay oo wili Messi qaab ciyaareedkiisa lagu yaqaanay wiliisan la soo bixin Neymar Mbappe waxay oran ay wili dhiman yihiin haddana iyadoo xaaladda sida ah ee haddana City sarkaara City kuma tashato individually hebelaan naga maqan hebelaa inuu dheeraa waxaas uu ka tashatay Guardiola ninkaas uu isku xidhan yahay team ahaan waaye teamkiisu waa diyaarsan yihiin energy passing pressing high up the pitch wax walba uu ka diyaarsan yahay marka maybe waa laga yaabaa meesha lagu dheelaa guri lagu dheelaa inay saameyso laakiin still waxaa cadcadaan aan aaminsanahay City inay cadcada aaminsan hadday score imaadaan labadooda gamekan inay City cadcadahay aniga aaminsanahay laakiin waxaad ka fiirinaysaa sanadkii hore goolahay ka gaartay PSG soo xaasilada PSG wali koox isku aadisan macallin ahaan iyo tim ahaan ma aha aan ciladdeed ugu weyn aad ka aragtay banooniga xagee maya tim PSG ciyaartoy quality leh way joogaan individually xataa macallinkooda fiican yahay laakiin isku xirka dhaxda iyo baaskan boobsiiska ah iyo raacashada ciyaartooda meesha lagu raacanayaan man to man markinka waxyaabaasna kama arkin badiska ay badanaan horyaalka inta badan individual waaye goolal oo shakhsiyaadka imaad waay maane team player maahan wili superstar gooda Lionel Messi waxba soo ma bandhigin haduu ka maqan yahay ma sheegin haduu joogana wili hadda performancegiisa wili sidii lagu yaqaano ma gaarin Neymar wili marshada ma gelinin Mbappe sidoo kale hogaa marka attacking-ki laga baqay hadii san guli isku qabsan wili shaanin gareenin meeshaas wili calaamad su'aal ah taagan marka performance-kan hal habeen kuma imaado wax soo jireen waayo oo dhul game qofka la fiiriyo consistency marka uu sameeyo
جيم كوكو شيغو اللي كرا ونما كاس عين تان هو العيش دانا ما يقدر سان مركز سيتي وانا غاني سيتي وانا غاني انا ودين سيتي هبل هبل كم غني هبل دي لاين سيتي نيك او كي بلاير سن او خطر سن مكلا فيريو كيفن دي برونو هاي دو كم غيان ستيل سيتي وكراسا وكابينسا دكتور بيب غارديولا ciyaartoy dii samuusan bareen boo ninkana laacib ninkana mar walba sababta uu shaxda isku qaso waxa kamid ah ninka laacibka ee maalintu maqan yahay inuu midka kale badbaadin karo oo shaqada ka soo bixi karo marka city waa shaqada meesha ka sii wadanaysa game ka daabinka ilis oo kooxdan oo RB Leipzig oo soo socon ku yeeso oo maanta gool la leeyso city man yee jabeen guriyada joogta kuwan gool ka dhalinayo isla marka laga dhaliyo waa sii saareyso attacking kede meesha ka sii wadato kulankaas waa wada sugeynaa kulliba dhamaan sayada daawan doono aad ayaan daawan doonaa waxaan ogsoonahay macalin Solskjaer sanadkii hore iyo VN ka qaaday kooxda Villarreal abin dambana oo iska hor imaanaya maxuu ku bedeli doonaa gamekaas Manchester way soo diyaarisay Fran Ronaldo iyo Sancho Kante waxa ma ku soo kordhin karaan oo Villarreal qaab ciyaareedkeeda waxa ma ka bedeli karaan goolna ma ka gaari karaan nilka casu horta Villarreal macalin awato oo defensive minded eh en unai emri wa sid baa uu sameeyaa counter attack uu sameeyaa gududan high speed way muhammad abina has game real deal ay noo nilila daawaday horna uu daawaday til real kubadeedu kubad uu ciis waay markii loo fiiriyo individual ciyaarta ahaan oo shakhsi loo soo bardhay united isku ma dhawo taas waa ognahay ee united asu aash tagana waxa tahay performance siga iyo qaab ciyaareedka ku jirtid hadeertan qaab ciyaareed every game oo win lagu saadaalay kara ma tahay no my wilima ma saana way badi kara habeen dambo an individual ronaldo inuu badbaadiyo inuu bruno fernandes badbaadiyo waxba ma ahan oo badbaadin karaan laakiin hadda saadaalin hadda la dhigi karo united an every game saddex dhibcood ay qaadanay ama ku xubile ka iimaanay amba qaabkaas ay ma jiro sida mar walba ku sheegana ilkaas oo aadna aad daawato arki kartid united cilada haysato ciyaartu hebel miya ciyaartu heblay miya an yusuf aya binji ma jiro walaa mar walba macalinka oo boqo oo laba sigis dheelo haddana boqo oo nin 11 heen baalka 11 ka ciyaarsiyo asagoo heesto ciyaartoy 27 iyo 3 meel ku soo gatay oo binji ku haya mar gadaal oo ka keenay marne 65 xilli uu ciyaartoy furfur laa u bedelaa waash meesh taala waxa tahay laba sano ciyaartoydan daawur di sanad koori sanadka soo qaaday 27 iyo 3 meel ka soo bixisay 27 iyo 3 meel waxa laga soo bixiyaa nin diyaarsan oo already proof ah proofing ma aha nin hadii koo oo soo saaraya game kan oo soo shaani gareenaya ma kuwaas 7 milyan waan ciyaartooda adiga aad ku soo saartay ninkan 7 milyan waaye maalinta uu imaado hadduu sanad uu ceen ku bilaabo weliba half season maana ilaa full season ashka dheelo wala qabsanaa kooxda way sameeyaan maalinta oo winka shaki kuma jiro Guardiola uu jidaa 1 milyan binji ma ku arkaa oo taxan yahay asagoo hees ciyaartoodiisa markoo kooxda la qabsado oo hadduu maqan yahay hadii kale caadi ay tahay oo leenin Manchester City waa laga bidii Gundogan asaas ahayd kana saanahay Grealish saanahay markaas waay hadda Sancho wili asoo performance-giisa xoga baad ahayn oo wili kooxdo waxba qalad ah uusan sameeyin haddana qaab ciyaareed kaga barto ma calaamad su'aal ay dadka keenay xiliyay inuu gaaneeyo saan waay may inuu gaaneeyo injiya ku bilaawdo shaki ay gelisay booska u dagaalnaa tiri sababta isdhex meen aksoo bixisay kooxu super saawa oo dhilay shaki ay gelin ku bilaawdo ciladaas way jirtaa macaan soo shaac ciyaartooda haka la barto ninka ciyaartooda u shaqeynaya anfaca inuu dhalsiyo horno dadka ahaada duusan oo system isku soo bixin ama oo anficeen binja gali ma sameyn karo ognahay ma la isdhiin karaa asiga laftirkiisa ciyaartooda qaar ma laga yaabaa inay ayaga iskala weyn yihiin sida Ronaldo kale jo waxaan xasuusanaa kulanka ugu dambeeyay championka la garaacay intuu soo istaagay inuu ciyaartooda la hadlay sida soo coach camal oo dhahay xaq istaag marka qaarkood xataa inay yasaayaan ma la isdhiin karaa macallahan insan u arkay no wada wax saas hada oo dressing room ku buuq saas hada kama jiro een inkastoo macallinkan macallin oo dabeecad xun oo ciyaartooda qaab dar ku laqmo nin iska degan waayo oo wareysiyadiis markii ciyaarta laga badiyo waa dhageysan kartaa wuxuu ku leeyahay oo nin xanaaqo maba macallinka markuu xanaaqo oo markii laga badiyo guuldarada uu ka xanaaqo nagis degan wuxuu isku dayayaa inuu wax bedelo wax sameeyo een asaga nin iska degan waayo mar walba wuxuu jecel ciyaartooda waaweynka oo kooxda muhiim ku ah inuu yacni saaxiib ka dhigto maaha nin shaqadiisa ka hormariyo nuniyo shaqadada tan waa ciyaartooda shaqadiisa tan waa maaha macalinka waxa laga rabaa inuu go'aan qaado karo nimanka ugu waaweyn kooxda haddaa nin walba booskiis ka dhalsiisid nimanka ugu waaweyn kooxda muhiim barbalamka uu taagan maaha barbalamka uu taagan waxa waa ada shaxda dheelaysa rotation as mis maanta hebel fidiisi maanta Ronaldo inuu fidiisi kafaani safo maxaa Ronaldo binji loo gelin imaanaysa sababtoo ah kafaani gool uu ku sii karaa macnaha nin hadda oo bishucla maaha
يا مركب معانك وحال يربع سيستم كاورتينو بدلو نينكي أساق وشغينا إنو ديلسيو وحيابا سينو سكسح على مركب معانك ما نعرق نصور شاينو بدلو حدر تانا جيم كان وحاقود اللي عيني ساينو أفر دح ديلي جيم كدن بفلي لا سولي لا وحاكس أفر دح وأفر على وشا دح دوكسو قلي ما نسي بدلا إلا إيو محمد أنك دح قلي قد أهان عيارها وحا عيارة تونتا جوفنتوس يا تشلسي يو تنبس ليقا إن شاء الله وحد كدو بقن دو تامر لمشدين الدبع قد أهان وحان نقرر لقرينا إنا دهنين كان نقصو دهني إسلامر أهان ساسنا عن إذنك يو وقتييني أن سوغيسين أن دي بوغسو دعنا حوغا وحير بلسي هاد وان ودي جوغنا ما شاء الله محمد أنت سان كسو كوبينا برنامج كان عيارها أسبوعا أديات بالما سنتين أن وريل كعسى يو خبيصة محمد برة برمش كيارها ورنت عادو قيمة بلنا سيدا وريها شيء وانكرر الجيلين إن أنتي لأنك ضحني قيمة دم بإن شاء الله أديات كجوب كنتو تان لو دي نبوا حين الله يقول ليستا سيدا كله